qiimeynayo wadamada gaalada ah laakiin xagga muqaalada iyo dhalaalka adduunye meel ka gaadhaysa jabaan iyo tailand iyo markii la daraaseeyey iyaga laftooda dib loo weydiiyey halkii aad joogteene hoose xagga muuqaalka adduunye inaad kor uga kacdaanad haya heerkan gaadhaan maxaa sababay macalin uun baanu xoogga saarnay dhahe macalinka waxaa laga dhigay mid wasiirka ka mushahar badan macalinka waxaa laga dhigay mid madaxweynaha la sharafa waayo macalin baa ummad soo saara innaga waxaad moodaa macalinka mudnaanta lihi fi lxaqiiqa nolosheenna diineed iyo ta adduunyaba raadka u fiican ku lihi qiimaha dhabta uu leeyahay dhexdeenna inaanu ku lahayn saasaad moodaa waxaynu maanta ognahay dadkeenna shaqeeya kuwa u mushaharka yar waxaa la odhan karaa waa macalimiinta sidaasoo ay tahay haddana had iyo jeer ali canaan baa ku socota waxaa la leeyahay diintii bay dollar ka dhigeen baa la leeyahay macadka ama madarasada waxaa laga yaabaa $5 $8 $10 ayaa ardayga laga qaadaa kiruu ku jiraa macalimiin baa usoo kalahaysa oo usoo dheemaalaysa bani aadam adiga oo kale ah u baahan meelay ku noolaadaan iyo waxay ku noolaadaan iyo ciddii mas-uulaka iyo waxay siiyaan raggaa dhallinyartaa arkaysaan may shaqo tegi kari waayeen ilaahay baa inoo sakhiray inay diinta ayna baraan hadday iska wada shaqo adduunye doono lahaayeen oo diinta beristeeda iska day lahaayeen iyaguna ajarkay seegi lahaayeen dadkeennuna way dayacmi lahayeen xagga barashada diinta marka macalinka weliba diinta dadka u dhigaya waa in madaxa lagu sidoo laga dhigo qofka u qiimaha badan nebi maxamed sa oodhan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama kaidinku khayrka badan qur'aanka barta dadkana bara iskuulka waxa laga inaad ka bixiso $150 halka arday $100 $80 $70 $40 $50 ugu yaraan kii qur'aanka wixii u qiimo badnaa dadka barayeyna $10 baad u quuri laadahay oo laga yaabaa hiif iyo habaar inaad ku bixiso aniga kuwan macalimiinta qur'aanka dhigayaan in kaarbay qabaan qur'aankiibay dollar ka dhigaan wallaahi dollar wax ka qiimo badan buu qur'aanku istaahilaa waxay ahaydba inaanay arday waxba u weydiine dowladdu ay noloshooda kafaalo qaado waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a maanta dadkeenna dowladda waxay aaminsan inay xaq ugu leeyihin inay adduunyada barto xaqiiqo jirta weeyaan taas tuulo ama deegaan haddaanu iskuul ku oolin way qaylin waxa leen bilaa iskuul baan soomaalima dhabad meydaan arkahaynayo tv-yada laga soo daynayo arday iskuulkii intuu ka duumay malaa roob dabaysha ka qaaday meel bannaan wax ku dhiganaya oo dadka oo dhammi ay la caadifadaysnaayeen imise arday qur-aanka iyo diinta baranaysa geed hoostii fadhiya waxyaaba la yaab kale bay ka mid tahay dowladdu waxa koowaad ay mas-uul ka tahay waa dadka diintooda weeye inay dadku xisaab iyo saynis bartaan waxa ka waajibsan inay diinta bartaan waana la weydiinayaa inay diinta barashadeedii mas-uuliyaddii ka saarayd ay ka soo baxeen dadka laftooduna waa inay dareemaan ay ku xisaabtamaan taas odhaadaan tuulada iyadu madarasad qur-aan ma leh macalinku mushahar ma qaato macahad diintaanu ka baranaa meesha nooguma yaallo ha naloo sameeyo xisaabtanka noocaasa ta adduunyada baa loo xisaabtamaya dowladda waa la weydiisanayaa ta diintaa ka muhiimsan waxaan kusoo gebagabaynaya macalimiinta diinta ina baraa waa dadka ugu khayr badan suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam innagoon basharnimada dhaafinahayn wixii ugu qiimaha badnaa ee diinteennu ay ku ilaashamaysay ku dhowrsoonaanaysay ku dhowrnaanaysay ayayna barayaan gaaladu laga bilaa waqtigii nebi maxamed ilaa maanta cidda bartilmaameedka waa weerarkoodu uu ku socdaa kuwa gaalnimada caddaystay iyo munaafiqiintaba oo dadka diinta u haye baraya weeye waad og tihiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintan qaaliga xagga ilaahay ka keenay siday munaafiqiintu u weerareen dagaalkaasi waxaa laga yaabaa dil toosa iyo xadhig toosoo bilaa marmarsiya inaanu noqon
لكن هو دلا دقال مقعدل سمع الدل وضد كوح الله تصين يا ضد كذا الدين تبرى يا قرآن كحفت سين الشرع هذا ودي جيا ضد حن إلى يهين ما له والبوا العاية إلا ضد كقلوب تو تاسع قش نختار كذي ما له والبوا لقوا عاية كور وقف كذا كسور بحذو كروار كاس نختارنا ما حما يقال مركز حن وستم يا ذو تجس وما يصامة قف كي دين تكبر يي ونختار كي كوباد أمهم سنة قلبي يا قدويني هذه ما له والبوا لقوا عاية قال دي بعايس منافقين بعايك وكل أف وكل ديرة ولا هذيك سنة يقار كلهم قولي قاضية ولهذا بين عرقنا إن بدن ورباهن تيضوا معلمين العاية هبلا على صوفة دي سنة يا لورنا لقى هذا الشيء نيه معلم كيبا بريقا يرا وحايق السماية يعني صدر أفا إسلام وينو تدبا تنشيرا ما كنت تنشيرا وحاك واضلس سويني على الأقل دي بعد حتى إسكاع مستمعين هذا محايد ترس وأرين وشيد اللي قال لي معلم بقى وحاسم أيه معلم بقى أرين تاسو سيمة وباهنت إن بدن واد قال كي كل سعودي ضد كدين تحم بارس النبي محمد سو قيس كيسي حاس كيسي سو منافقينته دعائه وما يسمين عائشة رضي الله عنها دعاء ذي بين أبوك سو ما قرنسا حديثة تلف وشيد ذم حياة النبي قال سمع ذا اللي قد لي أيه سيدين تن وضد كوشي جيد ضد كواري واقبلين أبو هريرة وصحابه وحديث ورين بدن قالوا إيه مستشرقين إيه منافقين ويرر كأب بدن شخص جايكو قادين الصحابة كم يدوي ويا حديث كيف حمبارسي هدي أبو هريرة لقى تخلصك ومن أنا حديث بلقى تخلص وحكوس وحقة حق التابعين محمد بن الشهاب الزهري وتابعي سر حديث بدنا استجنا آت بويررين قارهن كوا قالوا ده مستشرقين طلع هذا اللغة العربية شريعة الإسلام كان برتيسي ولد قالمان وصي حديث أورينا يا أي ماشي وقب بحضه دقال كانوا عاسا سيدا أوسو السعودي وقادة إلا أي مكو السعودة ورارك الددك أهل الدين كان لقشي يقيو سمع الدلك مقع الدلك هذا ينوه بصنو ودكتين سورة النور بين أبور كي لقشي ميهي عايشة دي كفضو دادي أسي شيك شيكي سو سي ديب ديبي سيدا إلهي وعنانتي ودقرانسا يعني إلهي وحكا قارسين يقولي نفتو دو كلمية كسو قادان يعني عايشوا نفتو دي وقف إيمان ولا لي وخير أي كمال إستان أصلك وقفك وإنانو دنبي آنو قلي إنانو دنبي إلهي باصلة إلا عدين لقوه ليو مركا الدعايات كنوعا صومان تآدو بدن قارهان لولك الصومالي ده قرآن كي الدين تآدو قبرتك قودهان بكو بدن هذا ينوغد دكتورانو إلهي سبحانه وتعالى.